shir ballaaran oo ay ka soo qayb galeen madaxda hay'adaha qaramada midoobay ee fadhigoodii ay Hargeysa hay'adaha wadaniga xukuumadda maamulka gobolka oo laga hadlayay qorshaha horumarinta gobolka Togdheer iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada fidida dooxa Burco iyo arrimo kale oo badan ayaa maanta ka dhacay xarunta maamulka gobolka Togdheer ee Burco barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo gudoominaya shirkan ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yiri uma baahnin inaynu shirar dambe iyo miitina dambe la iskaga imaado halkan waxaan mar labaad idinku celinayaa in dooxii Burco aan maanta loo kala kacay annagu dawlad ahaan waxna waanu qabanay waxna waa naga diyaar waxaan u nahay in laabta u garaacayna wax laali wixii aynu ummadda ku badbaadinayna wax laga qabto qodobkayga labaad waxa weeji sidii loo hirgelin lahaa buugga development regionka dhammaan hay'adaha dawladdu waxay u baahan yihiin in loo sameeyo capacity building waxa kale oo jirta ilaa qoysas u baahan in la tirakoobo si dhab loo tirakoobo qodobka saddexaad waxa weeji waa qodobkii amniga oo aan doonayno in la hirgeliyo gaar ahaan checkpoint maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad yaa agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya Dr. Cagaweyne ayaa soo dhaweeyay shirkan ragga aanu tirsanayno aan doonayno inay kor noo qaadaan anaga gobolka kor noo qaadaan intiina halkan fadhido weey dadaalkiina ku xunta raggana seen u xudxudno marba ay ku xidhnaanaysa wax qabadka wax u qabataan ee aanu wax u qabanno gobolka iyo degmada marka waxa la gobolka Togdheer waa xutud dhaxaadka waa dhaqaalaha waa horumarka gobolada bariga oo dhan anaga Togdheer anagu saraxnad ahaan wax weyn baan ku qabanay muddadii 3 sano ee aan joognay sarkaalka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliland Master Gavin Roy ayaa isaguna ballan qaaday in hay'adaha qaramada midoobay ay fulin doonaan buugga qorshaha horumarinta 3 sano ee soo socda ee gobolka Togdheer isla markaana dabagal ku sameyn doonaan hay'aduhu sida ay u fuliyeen mashaariicdooda Engineer Rashid Buffalo ayaa isaguna halkaasi ku soo bandhigay qorshaha ugu haboon ee lagu hortagi karo halista iyo fidida dooxa Burco shirkan oo mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa kale oo ka hadlay mas'uuliyiin iyo madax kala duwan waxaana ugu dambeyntii madaxdani ay kormeer ku soo mareen goobaha dooxa Burco ka fidayo Kays Axmed Digaale Home Cable TV Burco.